Guddiga doorashooyinka dawlad goboleedka Jubaland ayaa 6 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka deegaan doorashadooduna ay tahay dawlad goboleedka Jubaland waxay doorashadoodu ay ku qabteen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose 6 kursi oo lagu doortay magaalada Kismaayo ayaa kursiga koowaad waxa ku guuleystay Maxamed Cabdi Bare oo helay 69 cod halka musharrixii la tartamay oo lagu magacaabo Ahmed Maxamed oo helay 17 cod waxaana qasaaray 15 cod sida ay xaqiijiyeen guddiga doorashooyinka ee dawlad goboleedka Jubaland waxa soo korata kursiga labaad ku guuleystay Cabdirashiid Jirra Qalinle oo helay codad gaaraya 75 cod halka musharrixii la tartamay oo lagu magacaabo Siyaad Maxamed oo helay 20 cod waxa soo korata kursiga saddexaad ku guuleystay Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Frimbi wuxuuna helay codad gaaraya 21 cod halka musharrixii la tartamay oo lagu magacaabo Maxamed Faarax oo helay 20 cod doorashadan oo ahayd mid si dardar leh ku socota ayaa sidoo kale kursiga afraad waxa ku guuleystay Maxamed Cali Cumar oo helay 76 cod halka musharrixii la tartamay oo lagu magacaabo Ibrahim Cabdulle Ibrahim oo helay 19 cod waxa sidoo kale talabadii kursi ay ugu dambeeyay doorashada ku soo kala baxay Maryan Abees Jaamac oo heshay 83 cod iyo Sahra Jaamac Cali oo heshay 97 cod kadib markii uu tanaasushay musharaxadii kale ee la tartamaysay oo lagu magacaabo Fartuun Axmed Yuusuf waxaana Sahra ku guuleysatay cod gacantaag ah markii soo gabagabowday doorashada 6 kursi ayaa waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dawlad goboleedka Jubaland Siyaad Maxamed Murso wuxuuna ku dhawaaqay natiijada doorashada Cabdi Bare wuxuu ku guuleystay 69 cod Ahmed wuxuu ku guuleystay 17 cod 15 codna way halawday marka wadartii aan isu geyno labada tartame waxa kursigaas 203 ku guuleystay Maxamed Cabdi Bare kursigan hob 82 waxay ahaayeen Cabdirashiid Jirre iyo Siyaad wuxuu helay 20 cod Cabdirashiid Jirre Qalinle wuxuu helay 75 cod afar codna way halawday saasay tiradu ku buuxdaa kursigaas waxa ku guuleystay Cabdirashiid Jirre Qalinle qaar ka mid ah musharrixiintii guuleystay oo la hadlay warbaahinta qaranka waxay cabirayaan dareenkooda waxaan idin ballan qaadayaa inaan si sax ah iyo sida aad iga rajaynaysaan idinku matalo golaha shacabka Soomaaliyeed aniga oo dareenkiina iyo mustaqbalkiinaba insha Allah ta'ala geyn doona madasha ummadda Soomaaliyeed looga arrimiyo waxaan leenahay إلهي النافذ ذيو ودن كيرنا إلهي نبدي برواقه الله هو كأنه السلام عليكم. أدي أدو غفر حسنا هاي إلى هذا السيسان عد كيني ومحيه إلى أنسيكل سونية قصة بحي بالله نقاضي إلى نوشقين دون جبلان يوم حيه إلى دتك يدلك بقى. وحندين بالله نقاضي يا إن أنا نقول حلوان ما أنت عدورتين أو أفر سنة كتب حلوان بدين كسر راسه aan si wada jira oo wada shaqeynno muddada aad xilkii eegmateen hadii ay beedno waadna mahadsantiin Khadar Iimaan Khane warbaahinta qaranka Kismaayo.